Soomaaliya iyo Rwanda ayaa kala sii xidhiya heshiis dhanka duulimaadka ah, kaas oo fududeyn doona in labada dal ay isku furaan hawadooda. Heshiiska ayaa waxaa kala sii xidhiya Jimcadii wasiirka kaabayaasha dalka Rwanda, Kalafar Katete, iyo wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Omar. Heshiiska ayaa daba socday go'aankii madaxda Afrika ay ku gaareen magaalada Yamoussoukro ee dalka Ivory Coast, taas oo lagu taageerayay in dalalka Afrika ay hawada isku furaan si loo dhaqan geliyo heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika oo madaxdu ay ansixiyeen sanadkii 2018. Wasiirka kaabayaasha Rwanda, Kalafar Katete, ayaa sheegay in heshiiska dhanka duulimaadka uu yahay kii boqolaad oo ay dal la gaaraan, taasna ay tahay fursad cusub oo dhanka iskaashiga dhaqaalaha ah. Wasiirka ayaa intaas ku daray in heshiiskan uu sare u qaadi doono ganacsiga iyo isku socodka dhanka duulimaadka ee labada dal. Heshiiskaas ayaa wasiirku sheegay inuu daba socdo ballanqaadkii madaxweyne Paul Kagame ee ku aadanaa in la joojiyo fiisaha ay dalka ku soo galaan muwaadiniinta u dhalatay dalalka Afrika iyo dalalka kale ee ka tirsan ururka barwaaqo sooranka. Wasiirka gaadiidka cirka Soomaaliya ayaa dhinkiisa sheegay in heshiiska sare u qaadi doono iskaashiga dhanka dhaqaalaha ee labada dal. Wasiir Omar ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay halka Rwanda oo xasuuq uu ka dhacay ay ka timid iyo halka ay joogto maanta, isagoo tilmaamay inuu rajeynayo inay tani noqoto tallaabadii koowaad ee furi lahayd xiriirka ganacsi ee labada dal. Wasiir Omar ayaa intaas ku daray in heshiiskan uu horseedi doono maalgashadayaal badan oo Soomaaliyeed oo dalka Rwanda maalgelin ku sameeya, halka dhinkoodana ay soo dhaweyn doonaan maalgashadayaasha Rwanda, isaga oo sheegay inay jiraan wax badan oo ay ka baran karaan hay-adaha duulista rayidka ee dalka Rwanda, diyaarna ay u yihiin inay khibradaha isdhaafsadaan.